telefishinka caalamiga star t v oo hooyadeeda ku booqday hooyo haysata cunug yar oo xanuunsanaysa oo aan lahayn halka bilaadanku ka saxaroodo balse iyadu ay ka dalasho docda kana saxarooto docda hooyadan oo ummadda muxsiniinta ka codsatay inay duco iyo waxtar iskugu soo daraan uguna soo diraan lambarkeeda balse aanay ahayn hooyadan waxay ku kafayso xanuunka inanta yar ama ay dhakhtar ku geyso haddan dhanka kale waxay hooyadu noo sheegtay inay ahayd reer guura balse aanay hadda ahayn waxay ku kafayso inantan oo abaartii dalka soo martay xaalufisay xoolaheeda haddana lagu jiro xilli jiilaal ah hooyadan oo wax la daala dhacaysa xanuunka inanta yar ayaa waxaa ka muuqday xaalad adag ama duruuf adag waxaan walaalayaasha muslimkaa ku codsanayaa maxay tahay ilmaha ayro la cadibinayay maxay tahay ducod ka daloola waxaa jirta sanad iyo maxay tahay iminka lix sanad iyo lix bilood waxaan ku codsanayaa walaalayaa xanuunkaa way ku dhalatay maxay tahay iyadoo lix bilood jirtay toddoba habeen ayay jirtay markay laga qalay ducodan laga qalay dinta sanad iyo lix bilood ayay iminkana jirtaa intaa waan la cadibinayay ugdana maan seexdo habeen iyo maalintoona ma may baadi ayaan ka imay ku dhalatay haa ducday ka qalantahay ka saxarota muslimkaa maxay tahay codsanaya ummadda muslimiinta baadiyaha aan baadiyan jooga maxay tahay xolomaan haysto xoolihi waa naga bixeen abaartiba xoolihina naga dhammaysay maxay tahay xolomaan haysto waxaan ku codsanaya walaalasha muslimka waxay soo tari karaan inay soo tari inay soo tari hooyaan ahay beer jilicsan maxay tahay markaan arkaba maxay tahay aan ka qalbi jabayo waxaan ku daweeyey aan ku kafeeyey mahayo maxay tahay baadiyaan ahay mee dalka xulka maqnayo idin codsanaynaa caafimaad ilaahay baa haya cudurkana ilaahay baa keena in doore inantu nagu rafaadaysay haddeerre inantu in doorebay haysay waxaanu idin weydiisanaynaa gacan maris aa muslimkaba noo gacan marisaan oo aa ilaahay dartii noogu soo gargaartaan oo noogu soo caawiyaan waxba laguma qaban karo dabadunbaa wax lagu qaban karaa dhaqaatiirtii dhulkan joogtay waxay tidhi annagu waxba ma qaban karayno waanu ka soo celinay xoolihiina way nagaga burbureen wixii hore aanu haysanay wixii dambena weynay dee kalgacaylnimanunba qaylinay waxa weeyaan inantaa yaraa sidaa dadka horeba ay uga hadleen ayaanu uga hadlaynaa insha allahu tacaala waa inan yaroo xanuunsanaysa dabo maleh sida aragtaan maleh dabo docda saxaradu ka socotaa oo ay kiishadu ugu xidhan tahay adduun weyn maleh maxay tole ilaa etoobiya waa la waday waxba waa looga soo qaban waayey waxlay dalka dabadiisa un weeye waa inantaa yaraa aragtaane maxay tole adduun weynoo halkaa lagu geeyana ma leh wixii hore ay hayeenna dadka masaakiinta horay uga burbureen marka waxaanu idinka codsanaynaa muslimiinta dalka iyo dabadda intaba intii awoodi karaysa ee islaami muslimiin ah waa raan maxamed raan telefishinka caalamiga star t v degmada garada.